tilmaamaha hannaanka codbixinta doorashada hore u soo qaado kaarka codbixinta adigoo oo tagaya goobta codbixinta ee ku qoran kaarka fadlan si nidaamsan u soo gal goobta codbixinta tus kaarka codbixinta gudoomiye ku-xigeenka goobta si loo hubiyo in goobtii saxda ahayd aad joogtid kaarka u gudbi xogayaha goobta si liiska codbixiyayaasha ee goobta lagaaga baadho ama loo hubiyo saxeex liiska codbixiyayaasha adigoo isticmaalaya suulkaaga bidix gudoomiyaha goobta ka qaado warqadda codbixinta muwaadin iska hubi in warqaddu aanay wax hore ku qornayn jeexnayn islamarkaana ay leedahay shaabadii goobta si codkaagu sax u noqdo u gudub hubiyaha goobta kuna wareeji kaarkaaga codbixinta si aad u codayso gal ila xidhka goobta oo calaamadii warqadda codbixinta haddii aad caawimo u baahan tahayna waxaa ku caawinayaa gudoomiyaha goobta isagoo go'aankaaga tusaya muraaqibiinta xisbiyada isku laab warqadda codbixinta si taxadar lehna ugu rid warqadda codbixinta sanduuqa codaynta mar labaad ku noqo hubiyaha goobta si faryarta bidix loo calaamadiyo hore u soo qaado kaarka codbixinta isla markaana si habsami leh uga bax goobta muwaadin waxaa kale oo tixgelin mudan dadka naafada ah waayeelka iyo hooyooyinka uurka leh in aad u naxariisato inta lagu jiro safafka doorashada wixii caawimo ah fadlan la hadal gudoomiye ku-xigeenka goobta